qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ee wadani iyo u ciid ayaa soo gaaray xarunta komishanka ee magaalada Gibil iyo caasimadda gobolka kuwaasoo dhiinaya qaabka u socoto tirinta codadka ee doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada mas-uuliyiintan ayaa markay ka soo baxeen xarunta komishanka la hadlay warbaahinta kuwaasoo fariin u diray bulshada reer Gibil inay istaajiyaan isla markaasina bulshada laga daayo hadallada been abuurka ah ee la wadaagayo waxaana ay xusan ilaa hadda inay si wanaagsan u socoto tirinta codadka ee magaalada Gibil iyo caasimadda gobolka waxalaalo wax lagu dhawaaqinay ilaa imika ba jirto reegibilina waxaan u sheegayaa halkan looma fadhiyo sanduuq sanaduuqda inta la furo mid walba in la tiriyo maaha sanaduuqda waxa lagu soo tiriyay goobtii loogu talagalay halkan sanaduuqda waxaa loo keenay in sanduuq walba foomkii la socday sida ka golaha deegaanka ah ee D1/1 in la eego warqadda ay soo saxeen saddexdii xisbi qaran qof walba codkiisii si loo sheego qof walbana wadartii xisbi waliba walahaana loo sheego foomka kale ah D1/2 oo ah ka baarlamanka ana sidaasi leeg bay u diiwaangelinay u qorayaan marka degmadani waxay u awood leedahay iyadoo eeyo ka wada saraysay degmooyinka kale kuwa kale caasimadahan la siman in sida sharcigu dhigayo degmadoore kastaaba iyadaa ku dhawaaqaysa golaheeda deegaanka guddida halkan joogta komishanka qaranka ayaa ku dhawaaqaysa xisbi waliba wuxuu helay iyo golayaasha deegaanka soo loo wada helay waanu ku kalsoonnahay hadday wax ka yimaadaanna waa waxaan la socon doono nidaamkeeda ka hadli doono laakiin ilaa imaka sida wax lagu dhawaaqayna ma jirto dhawaaquna ilaa u dhammaystirmo ma dhawaaqmayo ta golaha wakiilada ay hayaan codadka hayaan waxaan sugaynaaba inay Hargeysa usoo wadajiyaan waayo iyagu way tiranayaan oo tiradunbay noo soo gudbinayaan gobollada halkii lagaga dhawaaqay halkan maahe waa caasimada Hargeysa gobol walbana wakiiladeeda gobolka lagaga dhawaaqa marka insha allahu tacaala taanisan u rajaynaynaa si degdeg in u dhammaataan u rajaynaynaa hawshaasina inay naga gudbtaan aad iyo aad u rajaynaynaa khayr baan u rajaynayaa dadkana waxaan leeyahay nabad ku saata nabad ku soo toosa shakiga iska saara aynu aaminsanaano wadankeenna aynu aaminsanaano sharcigeenna aynu aaminsanaano komishankeenna isha rasmigeed wararka qaadanaysaan ha noqoto komishanka doorashooyinka qaranka marka hadda hay'ado waaweyn oo telefishinale oo jiraaydale ayaa facebook ka qaadanaya xogtii taasina jahawareer iyo fowday keenaysa marka intaasan ku dardaaray warbaahinta isha rasmigeed xogta ka qaadanaysa inay noqoto komishanka doorashooyinka qaranka ayaa ma degmada ama heer qaran aanu aaminsanahay inay hawshu si fiican u socoto wakiilada iyadii waan wareysanay anagu xarunta gudaha umaana sii gelin laakiin wakiilada noo joogaan dibadda ugu yeedhano waan wareysanay in doorashadu in tirinta sanaaduuqdu si fiican u socoto ayay noo sheegeen waxaan u sheegayaa shacabka reer Gibiley ee u dhegtaagaya doorashada cid wax ka shuban kartaa ma jirta halkan cid wax ka murashax kale wax looga qaadi karaana ma jiro cid faragelin ku samaysay oo dhibaato geysatayna ma jirto marka waxaan leenahay yaan xaaladan doorashadu waa xaalad sensitive ah oo dareen gaara leh marka yaan ummadda la jahwareerinin waxaana ay yidhaahdeen waaye la xajiyay telefishinka qaranka Gibiley.